qabaa'ilo la hubeeyey waa laga yaabaa muddo kooban in nabad lagu helo waa dhici kartaa. Laakiin waxaan waxaa waaye in buliiska la dhiso, militariga la dhiso, nabadsugidda la dhiso, maxkamadaha la dhiso, sharciyad kala dambeyn loo sameeyo. Waa ilaa hadda waa ogtiin haddii dad layska dilo askarta dadkay disho xildhibaanada ganacsatada intagu soo qoray diida laga qaadaa shabaabka dhallinyarada ku jira waa kala duwan yihiin. Southwest haddaad fiirist iyo goolka banaadir, haddaad fiirist maxaa waaye xudur iyo sufiiriska soo qaad guduud waa asbandhig barbar dhigtid diferensiga ka jira waa ogaane. Qofka loo shabay la jooga waxaa laga yaabaa grievance ama tabasho inuu ugu biiraan laga yaabaa shabaabka, halka qofka grievance ama tabasho halka qofka jooga bakool ama jooga guduud oo shaqalaan ugu biiro. Waa ku faraxsan runti barakaan soo qayb gala waana soo daahay mawduucaana mawduuci un waaye. Laakiin waxaa ka horreeya horta badanaa marka dadka analistayaasha ay ka hadlayaan shabaabka waxay badankood soo qaataa inuu yahay fikir dalka dibaddiisa laga keena, wadamo kale laga keena oo soomaaliya lasoo gaarsiiyey. Fikradahaas marka waa jiraan laakiin kuwa kalaa jira oo ka duwan. Tusaale horta fikirkanba ila waa fikir xagjirnimo ah, xagjirnimada maxaa dhiirigeliyaan horta in la isorsado. Meesha dowladnimada ee uga baahantaha in laga shaqeeya meeshan waa xagjirnimada waxaa dhiirigeliya cadaalad darada dhiirigelis. Injustice marka la helo waxaa imaanaya ama ay timaa dalka waxaa imaanaya fikir xagjira ay imaanaa, sababtoo qofkii guri uu leeyahay laga xukumo, dhulow leeyahay sharci daraan looga xukumo, shaqaa si uu ku guuleysto qof kale la siiyo, scholarship uu soo baxo qof kale loo geeyo, shaqo uu leeyahay waaya, ama ninka dhallinyarada ahoo muxuu ahay waxaasoo dhan ama qandaraas laga qaato waxaasoo dhan waxay dhiirigeliyaan waa cadaalad darada iyo wax kale oo fara badan waxay dhiirigelinayaan fikirka xagjirka ah. Qofku wuxuu ka fikiraa inuu ku argoosto oo u gudbo wax kale oo dowladda ka baxsan, taas horta mid waaye. Qodobka labaad waxaa waaye shaqala-aanta waaye, taasna badanaa dhallinyarada saameysaa. Ka soo qaad waalidka cunuga duruufay u korinayaan primary ka baxaa, secondary ka baxaa, jaamacad ka baxaa, 21 sano waxbarnaa, waxaa laga yaabaa inuu xaafada fog degan yahay, interview oo kale laga yaabaa UN-ka ama xaafadahan jagboontida laga yaaba inuu soo gudbi waayo. Cunuga 3 maalin meesha laga celishay ku laabta gurigiis waxaa laga yaabaa inuu dowladnimo xataa ka quustaa dhici karta. Iska daaf waxyaabaha kale oo faraha badan. Shaqala-aantane waxaa ka mid tahay waxyaabaha kordhiyo runtii fikirka xajirka ay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira corruption-ka ka mid ah, inkastoo iska qaab badan yahay corruption-ka ka mid ah. Corruption-ka wuxuu dhiirigeliyaa fikirka xajirka, dadkana wuxuu siinaa alternative kale ay fiiriyaan meesha ay joogaan, meel ugu habboon ay jirto, waana meelaha runta ay ka qaldaan nimanka shabaabka dadka ay ka qaldaan ay ka mid tahay. Tusaale haddaad fiirisid golaha dalka, shabaabka dhallinyarada ku jira waa kala duwan yihiin. Southwest haddaad fiirist iyo goolka banaadir, haddaad fiirist maxaa waaye xudur iyo sufiiriska soo qaad guduud waa asbandhig barbar dhigtid diferensiga ka jira waa ogaane. Haddii aad ka soo qaad maanta xaafadda cabdicaziis waxaa laga yaabaa 3,000 oo dhallinyaro inay usoo shaqata goolka banaadir ee xaafadda cabdicaziis degan. Waxaa laga yaabaa huruwa iyo kaxda daynilane 200 inay iska soo shaqatayna laga yaabaa. Meelahaas aan dowladdu dadka aysan gaarin oo adeeg dowladdu aysan gaarin oo dhallinyaradu aysan shaqo ka helin, dowladnimada lagama taageersano. Waxaa laga taageersan yahay meelaha dadka jooga ay shaqada ka helaan. Tusaale qofka loo shabay la jooga waxaa laga yaabaa grievance ama tabasho inuu ugu biiraan laga yaabaa shabaabka, halka qofka grievance ama tabasho halka qofka jooga bakool ama jooga guduud oo shaqalaan ugu biiro, waxaasoo dhan waxay u baahan horta in daraasaad lagu sameeyo. Waxaa kaloo meesha jira iyadana oo loo baahan laga hadlo waxaa waaye lack of identity. Waxaa yaraaday dadka soomaalida oo role model laga dhigi karaa yaraad. Haddii dadka aysan lahayn dhalinyarada role model ay ku daysadaan sababta awa ku soo wada shizakari waana maasanta Allah ku sharfo, dad waxaa la rabaa dadka tusaale noqon kara oo ku dayasho leh oo hebel la dhigi karo oo la dhigi karo ka soo qaad la dhigi karo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen tusaale ka wada hebel la dhigi karo la rabaa aadan cadal dhigi karo. Dadkaas waa ku yaraadan Soomaaliya hadda, khaasatan siyaasiyiinta ganacsatada iyo dadka magacala aadi wariyey. Waxaa loo baahanyaha marka dib loo laabto oo dad Soomaali oo lagu daysan karo oo magac leh oo weliba dhallinyarada dibadaha jooga ku dhashay, sababta dadka dibadaha jooga waaba lumiyeen ba identity ama waxay yihiinba, waana sababaha keenaya ICC adduunka ugu aadaan ee dad kale ku biiraan. Marka waxaa loo baahanyaha dad Soomaaliya oo magac leh oo lagu daysan kara in la helo loo baahanya oo dad Soomaali marka soo jiidan kara. Intaas haddii aan ka gudbo waxaa jira waxyaabaha kaloo jira waxaa ka mid a imaamiyada masaajidada jooga waxaa la rabaa jimcooyinka inay ku soo qaataan diin islaamka inay tahay diin nabadeed, inay ka hadlaan loo baahanya diinta, diinta waa diin nabadeed
oo ka doodaan loo baahdi hadda fiiris dadka Kenyaanka iyo Uganda iyo Afrika ka imaado Islaamka oo diinta ku qaata Soomaaliya badana dad ma aha culimada la fiirisatee dhaqanka Soomaali u bagansaday diinta ku qaateen marka waxa loo baahan culimada in diinta Islaamka ay tahay diin nabad ka hadlaan hatta imaamada waxa loo baahan tababar ku soo qaataan wadamada anaga la mid ah dhibaatooyinka kala Soomaali loo baahan soo qaataan waxa soo haray shabaabka kunti shabaabka dawladda hadda laba sano socota dagaalka wada laakin dagaalka wada waxa la rabay in noqdo dagaal in ay dhinaca socota fikir la soo aruriyo loo baahnaay dadka Soomaali la warsada loo baahan yahay culimada loo baahan yahay fikir kanto aqoonyahanada loo baahan yahay dadka la soo digigareeyo shabaabka oo halka la soo furay loo baahan yahay hal qof oo meel free stickies inta go'aan qaato go'aankiisa sabab lagu maray karo waxa waa ideology adduunyo dadna la mid ah jira waxa la rabaa dagaalkan in la wado shaqooyin kala farabadan research inta sameeyaa rabi si evangeli hata marka loo hadlaayo loo la gaaro meesha laga hadlaa meesha ay tahay laakiin hal qof oo iska socdo oo dawladda gacanta ugu jirto oo shaqo kasta rabin oo isaga qabto oo maaratay dastuurka garab ku saaran yahay oo dawladda garab ku saaran tahay oo labada qolo baarlamaan ku saaran tahay shabaab ma difi garee kan aha sawirta abiyo waxa kan inda banda wareedta ma hawsday dadka baa shab is al warbed hajra fikrada kala duwan iyo deegaano kala duwan ajir deegaanada qaar macaawisteeda shaqay ka qabatay waana xoreysay laakiin dibka jira waxay tahay markasto roolka dawladnimadu macaawisteeda ma buuxi karto ma buuxi karto waxa dhan fiiri shabaabka fiiri hadda fiiri wax kasta isku day inay sameeyaan hatta haddii meelaha ay degdegay joogan ay shaqooyin ka qabtaan fiican waxa ay luminayaan waxa waa legitimacy malaha kusdu mukbalaha sharciyad malaha marka waxa aan sharciyad lahayn waxa tarimaayaan qabaayilo la hubeeyay waa laga yaabaa muddo kooban in nabad lagu helo waa dhici kartaa laakiin waxaan waxa waa in booliska la dhiso military la dhiso nabad sugidda la dhiso maxkamadaha la dhiso sharciyad kala dambeyn loo sameeyo waa ilaa hadda waa ogtiin haddii la iska dilo askar dadka dhisho xilmaan ganacsataan dadku soo qoray diida laga qaadaa waxaas wax moogta wax dhuma hadda arud in sheego dalkan dowladnimadiisa ma dhow waxa loo baahan yahay in dib la isugu laabto tala fara badan la wadaagaa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay research badan la sameeyo hadda fiir centerada xataa fiirka xajirka lagula diriro soomaaliya hal center oo muuqda laga furay laa dami jiray jabuuti ama laga furay kenya laga furay centerada soomaaliya lagu talagalay xataa fiiri wadamada adduunka jooga annaga rabnaa inaan naga bartaan kala hadla shabka iyo xajirka ha ay ayaga meel kale waa hadlaan rabaa soomaaliya imaada soomaaliya lagu hadlo soomaaliya lagu barto waxa kale rabaa inaan idin sheego horta dawladda in la saxo oo tala la siiyo oo qadaadkeeda loo sheego mucaaradnimo ma dadka intaas loo sheegan loo baahan yahay ma garad xildhibaanada baarlamaanka waa la question garee karaa waxaa dhihi karaa kasoo qaad mushaarka badsateen waxaa dhihi karaa saddex maalmood shaqaysiin waxaa fara badan oo waxaa durufaa jira oo la sheegi karo laakiin dhanka kale qofka isku day inuu madaxweynaha saxo ama prime ministerka saxo ilaa nimanka annagoo joognay saaadada soo galeen dad xirka soo dhaca maahane dad qaar ka mid a xataa madaxda qaar horu soo shaqeeya kuma jiraan ma garad waa arrimo xataa mala dal lagu hogaamiyo waxaa la rabaa in la saxo dadka loo sheego kow laba saddex afar shan markaad soo istaagta isku dayda qof saxdo mid kalaa kuwii maa hebel odan leedaha waay dalkaana saas lagu mudi karo marka dhallinyarada roolka leeyihin ha qaataano annagan ha nagaano madaxda qarankan ha agaano shirar ha qabsadaano isku soo baxay ha samaystaano dood ha samaystaano xildhibaanada la xisaabtamaano waana mahadsantihiin.